بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وعنا ونكس نسحب يا الملك سواد يكتان يسول بانضم غليسان وحتكسو رباتان برامش كتضبات كي تغيي مبرنيك تضبات كأي ورباين تستي قضو بضع عن نكوسو قد بندو نتضبات كنا ديورا بقدر وحقيب كان نقونا إياح إذا مو إسو قجر قرقر يسيدو كالهرم عاد أولا قد جي مقالة بلد ويني أحرون تقبل كيران يبدا حينو كحيان كدولد قبلات كير شبه اللو هالكا سكوسو دوي إذا مضع سي تلس كي وقامين إنو وحايكا هاللين سوابطا يالكا سيو قارين برامش كنا يتكود غيسو doontaan waxa kala dumaqli doontaan maamulka gobolka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa uu saraakiisha laamaha amniga ee ku sugan beledweyn fure inay ka shaqeeyaan amniga guud ee magaalada xilli halkaas lagu wado inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale aan idin kugu soo gudbin doono barnaamijkeena toddobaadkii tagay waxa qayb ka noqonaya saaxiibyaal wasiirka wasaaradda beeraha waa wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed bashiir qasim daqare oo kormeer ku tagay wabiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar. Waan idin kugu soo gudbin doona barnaamijka iyo qaybka waxa kala maqli doontaan wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya xilliban horan ahaa oo kursigiisii lagaga guuleystay isla markaana ka hadlay sababta kursigii lagaga guuleystay iyo tartanka laga reebay halbeeg ciiraha. Waa waxaad ku dhigaysaa doontaan barnaamijka bandhigga toddobaadka ee Soomaalida. Aniga Cumar Guuxa ayaa alaba soo saaray barnaamijkeenna. Halkan idin kala socodsiiyo qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka sii dheerna waad ku maqli doontaan ee ku soo dhawaada isagii oo intaasi ka sii dheer. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan. waxaanu ka hormareynaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan. toddobaadkan waxaa la geeyay ciidamo isugu jira gorgor iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano haram cad ee booliiska ah ee sida gaarka u tababaran. waxaa halkaas ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Shabeelle Yuusuf Axmed Magaar Dabageed iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ee ku sugan magaalada beledweyne oo isugu jira military nabadsugid iyo booliis. waxaa qayb ka ah taliyaha booliiska ee maamulka Shabeelle. markii halkaasi gaareen kadib taliyaha hogaaminayay ayaa sheegay in halkaasi ay u tageen samaynta howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Iiraan gaar ahaan magaalada beledweyne oo lagu wadanay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. dhinaca kalena waxaa dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Magaar Dabageed oo isagana tilmaamay in ciidamadu looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga guud ee magaalada beledweyne. dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dadka caadaystay in idaacaduhu ay ka sheegaan ama ay ku daleeciyaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay ka digtoonaadaan arrintaas in aysan ahayn arrin u fiican guud ahaanba maqalka dhigaha ummadda Soomaaliyeed. ilaahay baa mahadle na keenay deegaankeena iyo dhulkeena Soomaaliyeed aan u imaanay. waxaan rabaa dabcan waxaan u maleynaa ummadda Soomaaliyeed gorgor way taqaanay, gorgor bulshaday ka imaaday, bulshadayna u imaaday. waxaan u imaaday waxay tahay gorgor inay ummadda Soomaaliyeed cadowga iyo maaragtay dadka dhibaateysan ee dhibaateeya ee cadowga Al-Shabaab inay ka dulqaato. dabcan sidaad u taqaaniin baad u ogtihiin gobollo badan oo Soomaaliya ay ka dulqaadeen cadowga Soomaaliyeed ay ka dulqaadeen ayay qayb ka tahay. dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, cadowgana dhulka laga xoreynayay Al-Shabaab ayay qayb ka tahay. dabcan annaga gorgor ahaan waxaan u aasaasannahay, waan u samaysannahay inaan cadowga Soomaaliyeed argagixisada iyo Al-Qaacidada iyo Al-Shabaab inaan meel walba ay joogaan aan ka nadiifino oo aan ka sifeyno oo ummadda Soomaaliyeed culayskooda aan ka dulqaadno. mar walba waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dhinacooda ayaanu nahay, dadka ay ku jiiftaan ayaanu nahay, dadka ay ku hurdaan ee mar walba ay ku faanayaan ayaanu nahay. gorgor mar walba waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed. dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ciidankii sharafkiisa soo celiyay inay tiinaan ogahay. cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo marteen aan ognahay. gobollada Soomaaliyeed inta ugu badan dadkii soo xureeyay ama cadowga Soomaaliyeed ka saaray inay tiinaan ognahay. waa idiga mahadcelinaynaa, waa idigu hambalyaynaynaa. waxaan idin leeynahay kiinnin dhintana ilaahay janna ha geeyo, kiinnin noolna ilaahay sharaf adduunka ku siiyo. saasna waa idiigu ducaynaynaa. soo dhawaadaan idin leeynahay gobollada Soomaaliyeed ood hore uga soo shaqayseen ood cadowga Soomaaliyeed kala soo tacaasheen sharafta dowladnimadood ka soo celiseen
ايدو غانتا كبخدو عدو سوماليت غانتا كبخي دولة هير شبيلة ان تكسو عليسان غار اهان غول كهيران غار اهان دغمديا بلد و انو عاصمدو اه ان شرف كده سو عليسان عدو غيدا الله واخ كقبتان ادو كو كاشنيا ciidamada Soomaaliyeed ee walaalaha tihiin ee xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska iyo kuwa nabadgudda ee jooga gobolka Hiiraan ama gaar ahaan jooga degmada Beledweyne oo taliyayaashoodu ay ciqaabay taagan yihiin kuwaas aad isla shaqay doobtiin Ilaahay hadoo idmo wixii idiga dhinaadana sida hadaba adiga gurmadka leedigu keenay oo inad ku inta jooga la hawlgashaan leedigu keenay haddii wax naga gaabtaana dawladda hadana ee maaragtay wixii aan u baahanaa laga daba keen doonto hadii aan leedo dawladda waa u mahadcelinayna gurmadkan ka codsanay oo cadawga Soomaaliyeed ama umada Soomaaliyeed oo goolka Hiiraan dhibaatooyinka ku hayay afarta koonana ka xiray iyo jidadkii ay umada reer Hiiraan ku shaqeysanayde gaar ahaan halkii wado goolka magaalada Beledweyne soo galay cadawgii Soomaaliyeed oo Hiiraan waxaan idiga codsanaynaa inaad ka saartaan oo u furtaan dadka reer Hiiraan gaar ahaan kuwa Beledweyne inaad jidadku u furtaan dowladnimada dadka Soomaaliyeed deeqda waxyaabaha dadka qaar ay ku fikirayaan dadka Soomaaliyeed ma deeqaan dalka Soomaaliyeedna waxba kama qaban karaan dowladnimana waa ciidan dowladnimo waa ciidan dawladda Soomaaliyeed oo hadda jirta waxaan ku aamaneynaa si ciidamada u tayeysay si cadawga Soomaaliyeed ugu qalab aruursatay si wiilasha Soomaaliyeed u dhiiri gelinayso waa uga mahadcelinaynaa adigana ciidamada Soomaaliyeed oo dalka ka jira waxaad tihiin koofidoodii waxaad tihiin rugaankoodii waxaanu rabnaa inaad halkaas ka sii wadaan wixii aan maqlayno gobollada kale aad ka qabanayseen gobolkaan inaad ka qabataan aan rabnaa adigoo kaashanaya ciidamadii hore u joogay xalayda hadda waxaan ka maqlay qolo dhahaysa ciidamada Beledweyne la geeyna xildhibaanaha lagu boobi rabaa doorashada lagu boobi rabaa doorasho la boobaana ma jirto dadka Soomaaliyeed kuraasta waa kala leeyihiin kursi kasta oo qabiil Soomaalihu leeyahayna boqol iyo kow qofood oo jifadiisa ha dooranaysa dadka u tartamaana waa ku tartamayeen waxa la booba maxay yihiin ciidamo dowladduna ma soo dirin in kuraas lagu boobo anaga kale idugu boobi mayn cadawga Soomaaliyeed inaad wax ka qabataan oo ciidamada Soomaaliyeed oo halkan jooga aad u kaalma aad iskaalmaysataan ayaa halkan la idin keen dad ka jirtay qabiilaadka hadda tabashada qabay waa is aragnay odayaashiisa iyo waxgaradkiisa kulli waa is aragnay waxba islama gefilo waaba heshiinaba waa heshiina qabiilkii tabashada qabay odayaashiisaan is aragnay tabashadii sida loo goobaho loo xalina iyo sida loo isku hor fariisana waa ka heshiin kamana baxayno waxaan kula heshiinaan uga bixi mayno kuwa muga idaacoodinka caado ka dhigtay inay dowladda Soomaaliyeed ay taarget garayaan ama ay barabagaanaan ama waxa jira inay ka sheegaan iduguma fiicna iska dhaafaan leh isla wararka gobolka Hiiraan aan ku gudu jirnaa gudoomiyaha gobolka Cali Jeed Cusmaan ayaa todobaadkan waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha lamaha amniga ee magaalada oo uu kala hadlay xaaladda amni ee guud ahaanba gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne shirkan uu gudoominayo waxa ka qayb galay saraakiisha qaybooda kala duwan booliska militariga iyo nabadsugidda ee ku sugan halkaas waxaana uu kala hadlay sidii loo xasilin lahaa amniga guud ee gobolka gaar ahaan magaalada oo shaqooyin kooban ay ka dhaceen waxa uu tilmaamay oo weliba uu ku booriyay saraakiishii kulanka ka qayb gashay inay sii xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga cid walba oo falalka amni darro ee magaalada ka shaqeynaysana ay la dagaalamaan ciidamada waa sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan afhayeenka maamulka gobolka ayaa warbaahinta la hadlay markii uu kulanka soo gabagabeeyay waxaana uu ka warbixiyay waxyaabihii saraakiisha iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Cali Jeed Cusmaan ay kala hadleen waxaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka qabsoomay shir looga hadlaya arrimaha amniga shirka waxaa shir gudoomiyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeed Cusmaan waxaana ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyay sidii loo sii laba jibaari lahaa xasiloonida guud ee magaalada Beledweyne
loogana hortagi lahaa falalka iyo wax kasta oo qalqal gelin kara amaanka guud ee magaalada loogana hortagi lahaa loogana feejignaan lahaa ee kooxaha argagixisada ee al shabaab waxa kale oo shirka intii lagu guda jiray lagu gorfeeyay sidii loo dhirin gelin lahaa ciidamada qalabka sida howlgalada iyo waliba dadaalada isdaba joog ah ka wada guud ahaan gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeet Cismaan ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku booriyay kulana dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo amaanka guud ee magaalada maadaama magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ay qayb ka tahay magaalooyinka martin gelin doonto doorashada 2022-2023 shirka ayaa inta badan waxa lagu garfeeyay sidii loo laba jibaari lahaa xasiloonida waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay shirka intii lagu guda jiray saraakiisha ciidamada booliiska nabadsugidda iyo militariga kuwaasoo guud ahaanba laysla qaatay in la ilaaliyo xasiloonida guud ee magaalada loogana waantoobo falalka iyo wax walba oo lid ku ah amaanka guud Jawaar dibaan ugu soo laaban doonaa saaxiibeel markana wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa todobaadkan waxa uu shir jireed ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii laga guuleystay kursigii uu isagu ku fadhiyay waxaana kursigaas uu ahaa mid ay u tartamayeen musharrixiin dhowr ah sayshay ugu dambeen mid ka mid ah musharrixiintii tartamay ayaa ku soo baxay waxaana intaas kadib uu la hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay in tartankaas kursigii ama kursigaas tartankiis laga reebay sababtuna ay ahayd in uu diiday hannaan ka hor imaanaya dhaqaalaha dalka in la doonayay in la geliyo asayeshay ugu dambeyn uu diiday inuu isagu musmaasuq ku sameeyo arrimaha maaliyadeed ee xilligan uu markaasi gacanta ku hayo hoggaankana uu yahay wasiir beelle ayaa dhinaca kale tilmaamay in saaxiibo badan oo uu ku lahaa siyaasadda uu ku waayay arrinta ah in dhaqaalaha dalka uu u maamulo si wanaagsan arrimahaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ayuu ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle waxaan idiin sheegayaa dadka soomaaliyeedna aan doonayo inaan la wadaago anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan wax kale oo aniga halkan aan u joogaa dee okay waxaan ahaa xildhibaan okay laakiin xildhibaan haddaan wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin ilaahay barta jecel qofbatiisu muqaadla soo ma sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado xildhibaanadu waa dadka wadanka ugu sarreeya weyn sharaf weyn weyn laakiin anigu haddaan tayada ka hadlo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna dad badan baan ku kala dhibanay asxaab badan baan ku waayay ya laakiin da qof iyo 2,300 nationka ka weyn marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsami oo socodka maaliyadeed anuu iska lixiyay qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin iyadoon loo gelin tartan loo gelin oo dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan in si uu qof loogu lixiyo waan iska dhaafaya habka miisaaniyadda oo uu ansixiyo muxuu ahaa golaha wasiiradu anigu intaan geeyo tiim ka soo shaqeeyaan dabeetana aan geeyo muxuu ahaa kabinetka oo dabeetana la ansixiyo baarlamaanka loo geeyo soo ansixiyo madaxweynuhu saxo wixii intaa aan waafaqsanayna waan iska diiday marka waxa la wixii aniga carqaladii keenaya dalkan carqaladu keenaya ee miisaaniyadda taabanaya ya waan diiday marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan marka dee uun qofkii alla u calfay unbaa heli doona sidaas markaa taasina halkaas ayay maraysaa waxa filayaa odayaashii kuraasida lahayn ay u madax banaanaan doonaan ay hub oo dabeetana cid kale lasoo dooran doono anigu laakiin mabsuud waxaan ku hay maaliyadda iyo arrimaheeda wixii uun si uun aan u arko inay si uun arrintaa u taabanayaana ilaahay wuxuu ogyahay dhinac baan iskaga dhigay
جوهر مركان عن دب وقصو اللابنو أرمه دورشوينك قرمان إيق دوناي ساحب بيال مركان وزيرك وزارة دا موزيرك حيانك وزارة دا بيرها يوراوك دولد قبلات كير شبال لي محمد بشير قاسم تقرر عياء كورمير وحاوكو تغي وبيغ شبال لي إمرا مغالدان جوهر يحرون دولد قبلات كير شبال لي حل وبيغ وغوصو دعاي إسلام مركان بير لي دا قاركود أي كعبان يان بيال لآن يو كنالا دي أو قاركودان اللا سميني وزيرك وزارة دا وزيرك حيانك وزارة دا بيرها عياء شيغي إن لو baahan yahay in gabi ahaanba wabiga xilliyadan oo kale carab bixin lagu sameeyo si hadhowdi marka uu yimaado saameyn uusan u dhalin waxa uu tilmaamay in arrinta ku aadan biyo la'aanta ay sabab u tahay mid ka mid ah kanaalada ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar oo aan dib u dayactir lagu sameeyin waxa uu tilmaamay inay sii wadayaan kaga wasaarad ahaan dadaalka ay ku bixinayaan sidii beeraleydu ay u heli lahaayeen biyo isla markaana ay kaga fogaan lahaayeen in mar kale fatahaad ay saameyn ku yeelato سيان بل بعيدا نبتع بيرليدو أنا وجه وابنه إيو اللي ضاع عايشته معايا لما مرنا في اتحاد يا شعب كهير شبه اللي عايشته مرنا هو دي العان سيد هذا وجه دان وحنجونا وبيقول ده حديثي وبيقول حس وحد حيا لبعات وجه دان أما أنا وبيقول مالي وبيقول بركون نقول بعات يا فريستي بعات كاسي ونحن نقول أن مركب كرة يوسف هذا نمرنا بيه العام وعي وحيو بعانتا يا مركب سيدي فتادي اللي هو ارتقي لها بيرانتا اللي هو بيحي لها وحيو بعانتا كنالك سبون وحبط الله قبط كون جرنا وقوع العلني كنالك سبون هذي أنا هدى عن ديبو هبين زائد اللي وصل ما ينكرن تيعتر أيو باهي عن سلاد هاي معايا لقرية أيا كجر إليه أيا وذا حرمي كواس وحي كلفة يا مركب بيرا إني بعاد كان فريست سببه ويهي marka waxaan ku baaqaynaa si fatahaadaha lagu hortago marka wabiga guurana biyo la'aanta lagu hortago waxay u baahan tahay wabiga guud ahaan in bacad bixin lagu sameeyo oo bacadkaas la bixiyo sabuun wax laga qabto labadaas ayaa u muhiimsan ayaan leeyahay beeraleyda Hirshabeel marna in fatahaadi ay wax yeelayso marna biyo la'aan ay dalagoodii u tacban waayaan aadan ugu xunnaa waxaan ku baaqaynaa dhammaan dadka daneeya arrimaha kaalmaynta beeraleyda Hirshabeelle waxaan leenahay Hirshabeelle baahida kooba hadda taagan waxay tahay dayactirka kanaaladii waa weynay sabuun iyo xawaadley oo wax laga qabto iyo wabigii oo sidaan noqday oo u baahan xilligaano kale in carab bixin bacad bixin lagu sameeyo aadan u mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullaah arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka haddii aynu eegno saaxiibyaal waxa soconaya doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maamul goboleedyada dalka sida Puntland Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed Soomaaliya Jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayay ka soconayaan dhamaantood kuraasta gobolada Waqooyi ayaa iyagu wali la sii wadaa xildhibaano hore ayaa qaarkood isaga haray doorashada kuraasta halka kuwa kalena ay ku soo baxeen kuwa kalena waxa ku soo baxay xubno markaas iyagu cusub oo saaxada siyaasadeed ku cusub Hirshabeelle waxa lagu wadaa in doorashadeedu si toos ah markaas ay u bilaabato 12-ka bishan aynu ku gudu jirno ee Janaayo sanadkan 2022 waxa la soo saaray ilaa iyo 6 kursi oo ka mid ah kuraasta lagu dooran doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan hadaba eegi doonaa sida ay markaas iyagu u kala tartamayaan beelaha markaas iyagu ku tartamaya kuraastan iska leh markaas waxaa ka mid ah laba kursi oo waxa ku jira beelaha lixda shiidlo ee lehed kuwaasi oo iyagu mid ka mid ah dumar markaas ay u tartamayaan inkastoo ay dood ka taagan tahay waxaase aanan cadeyn in doorashadu la qaban doono iyo in kale waxaase jira muran kale oo iyadu beesha gudaheeda iyaduna waliba kuraastan iyo kuwa kale ee la soo saaray ilaa iyo hadda aanan la calaamadeen xilliga sida rasmiga doorashadoodu markaas ay u dhaceyso inkastoo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ay ku soo saareen kuraasaas ay dhaceyso 12-ka bishan hadda aynu ku gudi jirno taasi ayaana markaasi sabab u noqon karta in gabi ahaanba maamul goboleedyada kale ee dalka iyagana isla sidaasi oo kale ay si aanba qaadaan howlaha doorashada sida Koonfur Galbeed oo weli ay iyadu ka sii soconayso doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya saddex kursi oo ugu dambeeya ayaa la soo saaray oo doorashadoodana la qabtay taasi ayaana ka dhigan in Koonfur Galbeed xilligan magaalada Baydhabo kuraastii lagu dooranayay gabagaba ay marayso halka magaalada Barawe loo gudbin doono isla sidaasi oo kale iyadana lagu wado in la soo gabagabeeyo Puntland ayaa ka mid ah
meelaha doorashadu ay ka sii socoto oo weli kuraasta qaarkood inkastoo ay hirsan yihiin intooda badan kuraastu waxa gudigu ay soo saareen xilliyada la dooranayo iyo sidoo kale ergida dooranaysa waxaase jira dhinaca kale Jubbaland oo iyadana isla sidaasi oo kale lamid ah oo doorashadu kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay deegan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedkaasi ay ka soconayaan garbahaareena waxa lagu wadaa in sidaasi oo kale iyagana doorashadu ay ka dhacdo halka isla sidaasi oo kale maamulka gobolka Iiraan ee waa maamulka gobolka Banaadir aan raadi lagu dooranayo kuraas kamid ah kuwa gobolada Waqooyi iyo sidoo kale kuwa beelaha Banaadiriga gabyaanna saaxiibyaal doorashooyinka iyo arrimahaasi ayaan intaas kaga bixinna hadii aan markaan eegno dhinaca iyo qodobadeena kale wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa todobaadkan waxa ay meel mariyeen sharci oo waliba ay ka laabteen horey oo u meel mariyeen xukuumadii hore ay meel marisay taasi ayaana ahaa masharcigaas ayaa ahaa in ururka ONLF loo aqoonsado urur argagixiso kulan ay todobaadkan ku yeesheen golaha wasiirada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayay kaga hadleen arintaas waxaana ay tilmaameen in ay ka laabteen sababta ay tahay in ururka ONLF aysan markaasi ka mid noqon karin ururada argagixisada ee caalamka waxaana ay tilmaameen oo waliba ay sheegeen in arintaasi ay ahayd mid xukuumadii hore aysan ka fiirsan hase yeeshee ugu dambeyn ay ka laabteen mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ayaa warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maanta oo taariikhdu tahay 23ka bisha Janaayo 2022 waxa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta uu leeyahay sida amniga arrimaha amniga doorashooyinka abaaraha iyo caabuqa COVID-19 shirka waxaa xigay in lagu ansixiyo xubin kamida gudiga madaxa banaan ee dib u eegista dastuurka xubintaas oo la ansixiyay Xaliima Jaamac Afrax wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aad uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbidhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa golaha wasiiradu ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya asagoo tixgeliyay dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36 iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyay dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan isku xulin ama isu dhiibis shakhsiyaad kadib markii ay u cadaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go'aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go'aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixisa haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay raali gelin ka bixiyeen arrinkaas sidoo oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabiyeen qaraarkii horey golaha wasiiradu uu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa qabiidan baa hayaan isla soo garnay saaxiibyal gudaan intaas ay jecelan ku hakiyo barnaamijkii bandhigada dabaadka aniga Cabdi waxa soo saaray halkan idin kala socodsiinaya kamerada oo saaxiibkay maadaarkay inta aan ku kulmi doono barnaamijkankiisa xigana waxaan idin kaga tagayaa isma dhaaf waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.